بسم الله الرحمن الرحيم عيد وناسان مالو وناسان صاحبيال وحد كسر باتان موقال انكا قهل دونو كل كوين انقلبتو الحمر دونو كوحا هرسيد ينا ديقا لغم اقعو دكدها كوحا هرسيد يدكدا اي اسكو فرساري دونو قرون كوين استاديو مقدشو عيار قيبكا هوريالكا سومالي بريمليك حل عياريتك لابدوك اللباتان يكوي اللباتان كل كان ayaa mid xiiso badan maadaama kooxda Arsenal ay rabto inay kabaha ugu shato inay ku guuleysto horyaalka Somali Premier League tan iyo 1980-kii halkii ay sandikada ku jiray tartanka aadan horyaalka ee inay u tartanto boos kooxda Arsenal imka waxay leedahay 35 dhibcood iyadoo hoggaanka horyaalka ku hayso farqiga goolasha balse saad ku darso horyaalka Somali Premier League lagu maqaado farqiga goolaleen waxayna dhibcaha la wadaagtaa nadiga Manchester City club oo leh 35 dhibcood shanti kulan ugu dambeeyay labadaan kooxood isku arkaan horyaalka Somali Premier League waxa lawa kamid ah badisay naadiga Horsed horyaalka halka saddex kulan ay barbaraac ku kala baxeen Horsed hadii ay kulankan adkaato waxay ka dhowrsigi doontaa natiijada kulanka dhaxmari doona maalinta Jimcaha kooxaha Manchester City club iyo gaadiidka adkaata Horsed ayaa u dabaaldegi doonta muddo 4 sano kadib horyaalka Somali Premier League balse MBC oo badisa waxay labadaan kooxood wada dheeli doonaan kulan kale oo play-off ah midii adkaata ayaa horyaalka qaadi doonta horyaalka sanadkan wuxuu yahay mid aad u xiiso badan marka loo eego dhinacyada ee u tartamaya ku guuleysiga horyaalkani Horsed waxay markan rabtaa ama ku taameysaaba inay hanato horyaalka iyadoo 4 sano in ka badan aysan ku guuleysan horyaalka halka dekada 3 sano oo xil ciyaareed wanaagsan soo qaateen 2017-18 consecutive 3 sano ay ku guuleysteen laakiin tan 2018 maysan ku guuleysan 19 maysan ku guuleysan kooxdani dekadaha wax tartana sanadkan kuma jirto ku aadan hoggaan iyo boosba laakiin waxay markaa in fadhiisa booska shanaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League marka loo eego kooxdani dekada kaliya galabta hadii aad kaato waxay taasi ka dhignaa doonta curyaamin ku aadan naadiga Horsed dekada waxay leedahay 23 dhibcood iyadoo ku jirta kaalinta shanaad hadii lacal aad kaato xitaa kaalinteeda shanaad ay fadhi doonta raasin waxay leedahay 33 dhibcood kaliya waxay tagi doonta 20 iyo waxay tagi doontaa 7 dhibcood naadiga dekada hadii aan raadi 26 dhibcood ayay tagi doontaa hadaba maxay tahay fikirkaada ku aadan kulankan aragtida waa inoo muhiim inoo la agree una shirkireeyo saaxiibadood kumaasantiin.